Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dawlgashiyada aanu jecelahay naga dhexlaya shaashada telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan waa barnaamijkeena kulan oo alaaba idin kireeyay maada magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Mareykanka Minneapolis St. Paul waliba aanu ku qaadaa dhigno barnaamijyada markaas aan islaanahay waxaa xiseenaya dawadayaashiina qiimaha badan haddii aan leed arrimaha siyaasadda doorashooyinka dalka Kenya Soomaaliya iyo dalka Mareykanka intaba haddaba waxaa mar labaad aanu ku soo dhoweynay kuna soo casuunay studiyahayaga Minneapolis marwo Halimo Ismail Ibrahim oo runtii aan uga mahadcelinayo sida ay mar walba noo tixgeliso suxufi ahaan waqtigeeda qaaliga ahna noogu hurto saaxiibayaal daawadayaal ila soo dhoweeya aan soo dhoweeyo marwo Halimo Ismail Ibrahim ku soo dhowow bismillaahir rahmaanir rahiim waa mahadsan tahay galbeyte waa dhowahay markasta maxaa yeelay aniga gurigeygaan imid aan ku saxay mar labaad ma ahane mar saddexaad iyo mar afraad waay iyo shanaad siyaad inta aan chaaniskan oo kale uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed iyo anigaba uu sameeyey oo mahadsantahay thank you Halimo Ismail Ibrahim waa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya waxa ayna socdaalo badan ku soo kala bixisay dalal ka tirsan adduunka marka ugu horeysa sababta socdaalkaaga ee hadda aad ku timid dalka Mareykanka bismillaahir rahmaanir rahiim horta sida u sheegtay waxaan ka tirsanahay guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka gudigaas kuwa dadan baa mise waa kuwa qaranka guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka gudigaas oo loo diyaarinayo runtii inay habka doorashada si fiican uga baaraan degaan si ay Soomaaliya ugu qabtaan doorasho xaq ah oo fair ah oo qof kasta oo Soomaaliya codkiisa u meelgeeyay inuu ku rito inaan gaarsiin ay tahay maadaama aysan arintaas aysan ka dhicin muddo ku dhawaad kontomeysan maxaa dhacay 69kii ugu dambeysay qof Soomaaliya inuu inta baxo codkiisa dhiibto oo doorasho galo memorygaas waa naga maqan yahay aqoontaas waa naga maqan tahay ma qabna dad gaar ah xataa inta jaamacada u galay doorashooyinka soo barta wax noo jiraba ma ahayn oo noo tirsan marka maadaama ay arintaas jirtay waxay qasab tahay doorashooyinka adduunka ka dhacayana inaan waayo aragnimo kasoo qaadano sababtaan u imid marka waxay ahayd in aan waayo aragnimo ka helo doorashooyinka ka dhacaya Mareykan anigoo muwaadin oo Mareykan ah doorasho waa ka galay dhowr jeeran aan doorasho ka galay laakiin markaad waxa aad kor meeraysid iyo marka aad adiga waajibkaaga yarka aad gudanayso waa kala duwan tahay waa gartay aan ku hormarno dhinaca Soomaaliya musharaxiin badan waqtigii aad u yar November 2019-keeda iyo 2020-keeda la sheegayaa taa maxaad kala socotaa iyada doorashooyinka dalka Soomaaliya goormay dhacayaan sidayse u dhacayaan hortan intaanaan u gudbin waxaa su-aashii hore hadaan ku noqdo maxaa soo doonteen barnaamijka uu nimid waxay ahayd barnaamij lagu kormeerayo lagu fiirinayo laga doodayo intaan doorashada bixin iyo intay doorashada dhacday iyo inta ay doorashada socoto hay-ad weyn oo ifis la dhaho oo foundation oo doorashooyinka ka shaqeeya oo Mareykan ah waxay casuuntaa sanad kasta oo doorashada Mareykanka dhacayso in allaale inta shaqada kula doorashooyinka adduunka kuwaasoo noqon karo ama guddiyada doorashooyinka ama noqon karo hay-adaha doorashooyinka maxaa yeelay ma aha wadamada oo dhan in guddi doorasho uu hawsha u qabto qolo waxaa u qabata wasaaradaha wasaarad loo xilsaari sida wasaaradda arrimaha gudaha ama home affairs ka mid ay dhahaan qolo waxaa u qabata sida turkida oo kaleeto jaajajka waaweyn oo ah muxuu ahay garyaqaanada waaweyn oo maxkamadaha xukuma oo la isu keena iyo xisbiyada dadka socda qolana inta badana laakiin ilaa 70% ama 65% wadamadu waxay leeyihiin guddiyo doorasho oo madax banaan waxaa meeshaas la isugu keena goobtaas la isugu keena 120 dowladood guddiyadooda doorashooyinka ama hay-adahooda doorashooyinka waxaa kaloo la isugu keena dadka akademika le aqoonta u leh doorashada waxaa kaloo la isugu keenay dadka maxoo ayagana doorashooyin soo galay oo soo hogaamiyey oo ka warqabay oo yaqaanay oo waxaa la keenoo kale dadka fangareeya doorashooyinka
waxaa kaloo la keenay adduunka hadda waa hormari doorashada waxyaabaha qalabaa lagu galaa yaryar ah ilaa hadda nala tusiyey in loo socdo oo la gaaro oo la sameeyey taleefankaaga adoo gurigaaga jooga inaad codbixinta ka sameyn kartid waxaasoo dhan teknikadaas teknolojiyadaas dadka sameeyey ayagana waa la casuumi 500 qofaa isugu timid meesha 2 maalin oo hore doorashada ka hore la dooday maalintii doorashada goob 3 goob oo doorashood Maryland inteen 25 loo kala waday 25 Maryland iyo Virginia iyo Washington 3 goobood oo kale ah aan tagnay sida kuwa kalena ay meelo badan u tageen markii doorashada kadibna 2 maalin oo dambena waxaa lagu dooday habkii doorashada dhacday iyo sidee ahayd marka waa tii Mareykanka tan Soomaaliya nooga waran marka Soomaaliya waa tan waagii horan idinkaga warbixiyey Soomaaliya 2012 dastuurkii sida ku meel gaarka loo ansixiyey waxaa ku qarnaa in 2016 doorashada qaban doono hal qof iyo hal cod ah laakiin ma dhicin maxaa yeelay doorashadii iska qabama ahayn jid dheer in la soo maro wax badan in la diyaariyo waxa ahay sharciga doorashooyinka in la diyaariyo sharciga xisbiyada naftooda inay diyaar yihiin oo la register gareeyo oo xisbi ahaan xisbigii doorasho kasoo baxay kriteriyada inuu doorasho geli karo la diiwaan geliyey in muwaadiniinta Soomaaliya la diiwaan geliyey oo tiradooda la yaqaan in kuwa codbixinaya la diiwaan geliyey oo tiradooda la yaqaano in sharciye badan oo sharciye hoosaadiye badan oo habka doorashada qaabilsan ee la soo saaro in shaqaale badan la diyaariyo oo waxaasoo dhan lama qabanin taa hadda lama bahaye marka waxay noqotay si doorasho kalkii hore doorasho la soo qabtay 2012 waa ogeyd 307 oday aan xil dhibaanka soo qoray soo dooranayo 275 xil dhibaankeenay gudiyay u keenan gudigaasna waa ogeyd waa kamidaan ahaa waa shandeynayeen kriteriyada ama wixii la siiyay inay ku shaqeeyaan gudigu ku shaqeynayeen hadda waxaa la yiri hal qof hal cod lama gaari karo tiina waa yareedo inaan ka gudubnaan rabnaa qabiilka waa nagu sii xoogaysanayo xoogaa aan ka gudubna tallaabo kale oon ku gaari karno doorasho hal qof cad hala sameeyo meesha hal oday uu kasoo magacaabaya xil dhibaanka 51 qof oo jufadiisa hoose ah hala soo keeno oo odagu odayaashu ha magacaabaan weliba hal oday maaga magacaabayo odayaasha beeshaasa magacaabayo hala soo doorto wixii wax ka duwan waxoogaa demokraatiyada uga dhow hala sameeyo hadde dastuurkan wuxuu dhigaa aqal sare iyo aqal hoose in la sameeyo kalkii hore lama sameynin waa la laalay aqalkii sare labadii shaqo waxaa isku qabanaya aqalka hoose isku qabanaya labadii hala sameeyaa liri waa ogeyd wixii laga soo marayo in ma 4.5 lagu qeybiyaa dadka ma degaana lagu qeybiyaa gobollada iyo deegaanadu waa ka doodeen waa laga diskad garay markii dambe waxaa la doorbiday in meel la isugu yimaado si hore loogu socdo taasoo ahayd in muxuu ahaa in labadii aqal la soo doorto aqalkii sare horta waaba la soo gunaanuday intaan ka ahayn qeybta Soomaali waqooyi waa la soo wada gunaanuday waa la socotaa Puntland waa soo sharaxday waa soo dooratay dadkeedii Galmudug waa soo dooratay Jubbaland waa soo dooratay South West waa soo dooratay hadda ugu dambeysana Hirshabeelle waa keenay aqalkoodii sare iyaga marka 2012 iyo 15 musharax ma iyaga u codbixinaya marka musaasaa lagu dooranaya aqalka sare waxaa doortay xil dhibaanada deegaanka degan kasta xil dhibaano aqal xil dhibaano uu leeyahay aqal hoos uu leeyahay xil dhibaano ay leeyeen xil dhibaanadaas soo doorteen si fiican aan ula socotaa oo dhowr jeer ka hadlay waa ku arkay oo qaada dhigaayo micneynaya sida ay yihiin maya sida aad ula socotid iyo fahankaaga aan noqono anigu waxaan islahaa qoloyinkan marka aqalada sare iyo aqalada hoose la keeno iyaga madaxweynaha dooranayo marka sidaas aan macno aqalka hoose iyo aqalka kore markii la soo dhameystiro ayaga waa la dhaarin doonaa markii la dhaariyay fadhigooda ugu horeeyay waxay waxa la keenay waxa la dooran doonaa oo la sameyn doora gudoonka aqalka labada aqal gudoonkoodi mid kasta wuxuu yeelan doonaa gudoomiye ku xigeenadiisa sida ay la tahay ka bacdina markii ayaga baarlamaan ahaan la dhameystiro oo la sadgareeyo baarlamaanka hadana labada aqal iyagoo wada fadhiyay madaxweynaha dooranayaan aan kula kaftamay Soomaaliya sistemkeeda
أدنيد هارو مرتي قاد ركتيو شقادة ليميت كا وغبادن أددكو أي شقايان و 8 hours سوماري واغان جوغنو دوغو إيدو 8 باد ددكو بحان لذي أيضون لقارن قريها الوصول نقضا مركا حدا مامل كان إلا إي حدا أقل سرعي أقل هوسي إيو مدحوينة حبك الله دورني إيو وحقي حان ماله قدقي دور شدان واد كميتان dadkan ku daawanaya maxaan u sheegnaayshay waxaan ku sheegay horta Soomaaliya in aniga waxa ka soo shaqeeyay ma fahamtay shaqaal Soomaaliyan soo noqday sabaran shaqo gali jiray gurigeega waxa sta kuliid beeraha macallimad ka aha 5:35 o'clock 5:30 shanta ee barka marka salaad subax la tukado aan bixi jiray maxay la jaamacad waxa ku taala afgooy agtiisa meesha sanbaaburkeega intan qaata aan drive gareynayo wadanayaan ku tagay shaqadan soo galay sagaal saac aan guriga u soo noqonay Soomaali waa laga shaqeyn jiray shaqana waa ka socotay adiga min dhaa wiil yaraa tahay waxa ku soo aaday waqtiga wixii iska halaabeen wuxuu ahaa in anagaba aan wajiga dagaalkii si ahliga aan wajiga soo saarnay ama la ku aada u maleeynaa nin dhalinyaraha hadda marka Soomaali waa laga shaqeyn jiray nidaamayn ku socotay speedka aan ku soconay ama xawliga aan ku soconayna waddamo badan oo afrikaan ah ku horreeyne waxaan aad proud ugu nahay oo ku faraxsanahay oo ina iskula weynaana ay tahay waddamo badan oo afrika laga xoreeyay in Soomaali inay hooyo u ahayd xurriyadaas ay heleen waxa taasina proud ku noqoto Soomaali muhiimay Soomaali waxuna ka dhacay Soomaali dagaal ahliga ka dhacay Soomaali adduunka waxay tusisay dowlad la'aan in inta la noolaado la isku dilo ganacsi lagu yeesho waxa lagu ordo waxa waay waxaan ku soo jirnay muddo dheer si loo bedelana ma sahlana hadda koor waa ku sheegay gurigan marka duminaysid waa sahlan yahay meena dhigaysa laakiin marka dhiseysid ma sahlana uu dhib badan yahay waa ku fee waa dhacaysa waa muxuu ahaay dhibaato badan aan kala kulmaysa marka yaan lagu riyoonin lana raboonin in hal mar aan wadamadan horumaray meeshii joogan oo dibka aan soo galnay hadda aan ku jirin meeshii joogan inaan kala qabsanayno oo ka bilaabeyn waqtiga u baahan tahay inaan gaarno barnaamijkan awo excuse me aad u joogtid aan Somali Cable dad badan baa sugayay Halimo yaray baa timid doctor shooyinka gala socday live Washington tadi maanisay dadkuna waxay rabaan habka loo doornay madaxweynayaashan tirada badan ee musharaxiinta ee Soomaaliya haatan isku shaw sharaxay jawaabtaasi dadku doonayaan maxaan u sheegnaa Aisha Soomaaliya nidaam xun ay kasoo baxday mugdi ay kasoo baxday maalinta arta la tagaayay oo Soomaaliya in wax loo sameeyo la rabay meesha aan joogno waa ogeyd sida loo kala xirnaa sida xaafaduhu u kala xirnaayeen sida magaalooyinka u kala xirnaayeen sida dadku u kala xirnaayeen sida qabiil loogu kala xirnaa laysuma gooshi jirin shaqo la iskuma lahayn ganacsi dadka kama wada dhexaynin maantana meesha ay maraysa waa la socotaa waxaa maraysaa gobolladii dalka inay dhisan yihiin magaalo madaxyo badan inaan leenahay oo deegaanka ka tirsan oo Soomaaliya ka tirsan intaasoo isoo kuulaad aan leenahay intaasoo jaamacada aan leenahay intaasoo isbitaal aan leenahay positive badan oo aan gaarnaa jirto intaas iyadoo ay jirto oo qiray wax badan oo negative ah oo dhibaato inay jiraan oo ayagana ay tahay sida kuwaas looga baxay in ayagana looga baxo oo in laga shaqeeyay ay tahay Soomaaliya sidaad ogtahay ma ka dhicin heshiis run ah oo dadku inay heshiiyaan oo iscafiyaan kii wax dilayna inuu yiraa war aniga waxaan dilay halay cafi waa ku dilay ee cafi kii wax laga dilayna inuu yiraa waa ku cafi waxba iga disha maanta kadib waa ku cafi heerkaas lama gaarin waxaan kaloo Soomaali la gaarin oo u baahan in la gaaro oo hadda markii la isu soo noqdo ay tahay sharciga la dhigto oo lagu heshiiyo in la wada dhowro siduu u yahay in la dhowro haddii laga weecdo qaladkii anagu sii dheeraanay dariiqii toosnaa oo aan rabni aan u soconay anaga qalloocanaya markaas qodax badan aan gelaynaa markii hadda la isu soo noqdo dib u heshiisiintaas waxaa laga bilaabi karaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso
hoggaamada Soomaaliyeed ee dadku heshiisinta miyaanay haboonayn in hoggaaminta dadka heshiisinta inay tahay dadka hoggaaminaya in ay ku heshiiyaan dastuurkan hadda waa waxba laga bedelaa la leeyahay bedelada ma aha in la bedelay waa in la tusiyaa inay isla wada arkaan inay wax ku heshiiyaan dastuurka sida loogu heshiinay in loogu dhaqmay aan mar dambe la baalmarin intaas dowladna haddaan dowlad ba jirin dowladdu wax ku heshiinayso waa tuma ama ha xumaato ama ha samaato horta waa in dowlad la sameeyaa dowlad la-aan hadday timaado duma imaanayo waa dumaysaa marka dowladda waxaa laga rabaa mas-uuliyaddii inay qaado dastuurka qaranka ee ku meelgaarka ah in wax la hubo oo dadku ku wada qanacsan yihiin oo gobol kasta uu raalli ka yahay oo gobolku inuusan ku fakerin wixiisi inuu ku dhago waxaanaan rabaaye saan waa inay noqotaa laakiin uu fiiriyaa maxaa maslaxadda dalka ah maxaa midnimada dalka ah inuu fiiriyaa maxaa yeelay gebiyaan kasii dhacaynaa soomaali ahaan dadkii waxaa la rabaa marka mas-uuliyadda ay saarantaha gebigaas aan kasii dhacayno inay naga soo celiyaan calankii soomaali sida xalana waagii uu dhulka markii uu ku dhaco dagaalka uu dhaco uu kor u taagay cidii u taagi laheedaa la rabaa inay noqdaan dowladda hadda doorashooyinkan maraykanka waad aragteen dalkii idinku idin sugayaa weli doorasho kama dhicin maxaa la noqonaysaanoo doorashadii ka bedelaysaan isaga qabanaysadoorasho waa ka dhacday waa socotaa gobollada oo dhan ay ka socotaa saan kuu sheegay aqalkii sare iyo aqalkii hoosa imaan doona waxaa la dooran doonaa guddoonkii baarlamaanka waxaa la dooran doonaa haddii ilaahid muxuu ahaa madaxweynahi annaga guddigii doorashada madaxa banaanaan nahay waa bilaawnay shaqo inaan labaatanka inta nooga aadan aan gaarsiino dadkan hal qof hal cod waxa noogu adkaan doona waxay noqon doontaa nabadgelyada securityga laakiin inta kale waa ka bixi karnaa haddii loo helo muxuu ahaa imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii lagu socodsiin lahaa haddii la helo waana dareensanahay waana ogahay mas-uuliyadda ugu horeysa ay dowladda isu saari doonto inay taas noqoto si aan waqti dambe nooga dhumin si aan qabiil dambe loogu noqon si aan dastuur sharci burburis iyo kaboodid dambe aan loogu noqonin inay mas-uuliyaddaas qaadayaan aad aan u dareensanahay haddii ilaahayraguddigii shaqaalihiisii waa sameynay howlo badanoo loo baahnaayaan qabanay waxa ugu weyn oo hadda ku faraxsanaa waxaawaa inaan 480 ilaa 500 oo eray oo ingiriis iyo carabi ku dhignaa oo erayada doorashooyinka inaan turjunnay abwaaniin waaweyn aan u qaadano u xil saarnay sida idaajaa yuusuf garaad iyo cabdifitaax gacma dheere waa buug yaraan kasoo saaraynaa hadda oo ah erayadii lagu doorashooyinka maxaa yeelay saan hore kuugu sheegaba ma naqaano doorashada luuqadeennuna waa ku yar tahay erayada doorashada waan gartay ugu dambeyntii maadaama aada soomaaliya ka timid musharaxiin badanna ay jireen yaa ugu cadcadaayo yaa ugu cadcadaa aragtidaaku sheegaa aniga 2012 aan kasoo shaqeeyay sida hadda madasha loo sameeyey markaasna saxiixayaal loo sameeyey oo baarlamaankii laga gudbay haddana baarlamaankii waa laga gudbay waxaa la sameeyey madal oo ahayd madaxdii qaranka iyo madaxdii federaalka iyo madaxdii dowlad goboleedyada federaalka oo ahaayeen waxay ahaayeen meeqay ahaayeen waxay ahaayeen shanay ahaayen malaaka saxiixayaashii waxay ahaayeen madaxweynihii prime ministerkii guddoomiyihii baarlamaanka markaas waxaa jiray gobol kale ma jirin dowlad goboleed kale ma jirin budlaanaa jirtay madaxweynihii budlaan madaxweynihii guddi qof ka socday sunawal jamaaca mathalaaye iyo galmudug lixdaas qof ee saxiixayaasha ahaayeen ayagaa wax kasta diyaariyay road maabka ayadaa diyaariyay habka doorashada loo galaa ayagaa diyaariyay dhowr jeer doorashadiio socda ayagaa meela ku shiray oo go-aan soo saaray dhowr jeer ayagaa wax ka bedelay waxyaabihii qornaa maxaa yeelay ayagaa mas-uulka ahaa doorashadaasiito haddana qof ayaga kamid ah ma helin doorashadii waa gartay qof kale uu la filaynaa helay waxaa waaye dadku waa isdooran doonaan dadka qofka ilaahay ugu talagalayna uu soo bixi doonaa laakiin waxaan ka rajeynaynaa ilaahay oo ka baryaynaa inuu noqdo qofkii soomaaliya horey iyo wanaag kusii wadi lahaa adoo kaga faa'iideysanaayo socdaalkii aad soo gashay shaqadii wadanka xaalad adag naftaadu halis gashay waxyaaba badan baad kusoo weyday wadankan welina waad u adeegaysaa
محط شاشة التلفزيون كسومالي كيبل أمر إن هيد أدور له اللي جاليد الصومالية ده من الصوت أمد الصومالية إيو برلمان كان لبده قولة أنت بقى ورونتا لبعت بدن عن كلكو الصومالية وحنكو أي سيجي شخصي سيجي أدون كان ولا شيء وقاعد السنة بشان تدوي يتبن كذين أقول نقنيسة لبسنا أنا كفر أحسن إنه من الصوت جو إنه عود عين دون القرآن وأقرن دون أنت الدعوانة السنة إنه أسود دعائي السنة السنة الصومالي دعوة عليه إن شاء الله بدين إنه أسود دعيا إلى إنه جنة الكوارث آمين وحن أسود جدنا الصومالي وقت اللي جد وكليته أنتها الصومالي ما أنت بدينا محكمنا إركنا محكمنا دول كان محكمنا سياسدي سمحكمنا وعلى سعوتين إذا عدها أي وحص عده الصومالي هنولا تنسو علنا الصومالي هنولا تنسو علنا قبائل كان ترد بدن على مدى أن ترد بدن قبائل أن ترد بدن وحين قارسين يسأينا أن نسكسي جدنا أن نقدر نلقسو جدنا متحوين ياش ترد بدن عدنا نلقسو جدنا أن أجدنا أن نقدر نسكسي جدنا ريسورسي جاننا وترتيب ترتيب وكب حوي ذات كدي بدي جوا وأقانت له وإسلوا وين وواحد قصت إني سحني هين يق إني سحي كران أيلتها أيوة فقية داي محساس لو يالي ما إيش أساس الدليل يالي لها هاد وأنا نعبه ما هذا يداس أبرف إذا لقد نفذ ديها هذا ونعبه قف ديها لقد نفذ ديها يعني لا هي إن هلس كداي ودنك وأنا وذا بهني وأبيدن تعودي هاد بده ما يشيء مريس بدا سي سهلن إن لغو قاتال ربي لكن سي دقال بدنا لو قلي لو يرقاد واوينا لو قبطي حان رجينينا ووحا عنا ولينا هاي وحقينا هاي إلهي إنو نوسو علي لكن دعوان قلنا إيو هيريرك بدا كليا ماها هودة دادكي هودة كشقينا هاي وأقوينيهم كوها ومحوها يقان علمي إيو حيتاي ما لسعتين ماشوا كدن بيه تتكلم لاي والد لي لو جر دت قالئه او دتك هود ساداش كشقينا يا والد لي معناها لو دي لما هذا العقلها ما اهدين لو مدل شباب مدل معنى كلا لو دي لي هود حتى قعنت انا كوم هيسن دولك كلن واو كلا قيب سنه واو كديرينا وا ارقتين قالك اي واخ كسود قالك ايو هدي اد كسو بحدت بلدوينه هذا البابور كسور راعد وبوساس كتكتد ودول إبرة دتك دقن أيريهين إسكب الناعي هاي دتكم قالوين كواوين إيتولوين شي شيء من ده جنان لكن لا مجلس مركب كسرعتد شرقا لا أتولك تكتد أما مقالوين أكتكتد وحب ما أركيس دول إلهي وين ككبدي ومركز هاد وحال إسكود لا ماش أنا إسينا إيه ما إسيسين hadda in meeshii isku dilay saa hada oo dhaqaaqday 400 kilometer banaan saa hada oo dhaqaaqday 400 kilometer banaan dadka isku dilay oo ku diray ilaahay aqligooda waa siin waay war meesha waa noo dhisa waa ku wada shaqeysanayna waa wada leenahay waa dhulkeena anaka wada leh aqligooda waa siin waay war hada diideen anaka wax yaraan ka durkeena halkaan aan dhiseyna laakiin waxay keentay in dhalinyaradeen lagu dilo oo lagu laayo oo ay ku dhintaan oo lagu barako saa aragteen وحنا أنت معها وحنا قلما معها إلى بروان سي ضد ولا على هاي ودن كان أوسو جيسن أن وذون سأن عدو سكجا إلى علينا ما هتشن تعسو حيا هاي مرو حليمو إسماعيل إبراهيم أو كم إذا جدجا دورشوين كا قرن كا سوماليا سعد علىنا كسو كلا بحني سي قيبة كتر سن الدنيا دا ودن بنتي نكسو جنون دي سعد على كذا magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Mareykanka barnaamijkii kulan oo ay martii ugu ahayd uga mahadcelinayo waqtigeeda qaaliga ah ayaanu intaas ku soo koobeynaa inta barnaamijkan oo kale ah aanu ku kulmi doono waa aniga iyo Marwo Halimo Ismail soo saaraha barnaamijkeena Siyaad Saciid Saalax iyo Isma Musa inta aan barnaamijkan kale ah ku kulmi doono سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا كلنتي دمبي أحي سلام إن شاء الله.